بسم وحن لغا بالله بين مبارك مالي برويانو إسلام وبدبادية ووانو بارانا يلو باسك نغا حيشا حرير قبده نحاها دو ديان لغوين حرير قبده نحاها دو ديان لغوين حبنا حتى ران كودا حيديد كودا يان لچارين حما تاو قيستا ديبا يانو حالكو نغون حساب تدارين كداما عودا يان لحقين او حقير دي يحاسد نيمو يان حكار لبادي وكا وكا kadeedka gudninka gabdheen way karheen kadeedka gudninka gabdheen way karheen karaamad daraynta too reeda lagu kirkiro qurbada iyo halista kali faada lo kaltamo kurgoynta hanuunka gabdheen nakiilka suraan kalam kali iyo aqoon ba ka kaafin kara tariiqa hawaya tiixan wala soo tabsha tirkooda qalooca sahal wala toosiya turxamaha muuqda tartiib baaba loo tiraa tawsiya cudurkii istaara waa in laga tagaa oo gudniinku takoor le toohoos wala tuuraya gabdhaha biliicdooda quruuxdooda yaan labiin bashaashnimada iyo faraxoodu yuu burburiin birayn iyo gowrac midi yaanan loola bixin bilaash cadu dhaawacyahaan ayar loogu bogiin oo bogiyo nabar aan bogsoohoon hedhayaan labadiin qarniya hore qaabki qaha nunka looga dhigay qarniya hore qaabki qaha nunka looga dhigay qorshaha ula jeedadihi hawsha loo qadimay qabjaabin iyo quusin dumar ki qalafka galay qurgooy iyo halista dumar keena loo qadiray dinteenu waxaysan qaabin qaata yaan la dhihin marka Islaamku waxaan u oran yana bar la dhihin Islaamku waxaan u oran yana bar la dhihin Eliyo nabaran bogsoon urximeela oran Eliyo nabaran bogsoon urximeela oran inkar hari wayday uqu booyin yan la galin ichafiya ebo ehel kenu yanu ulaan oo udgoon gabdheen guda poda yan laara qof gaasire guulu mohod bagarad xuma qof gaasire guulu mohod bagarad xuma qalbiga guuban gooham maqal ba kasi guracan qalbiga guuban gooham maqal ba kasi guracan galof galof maranon god lahayn ya aroos la gali
galof maranon god lahayn ya aroos la gali naf gowracan laabta guub naf gowracan laabta guuraan gaawayaa u culaan naf gowracan laabta guuraan gaawayaa u culaan murtida garatee gobehey yan gabdhahalaad guudii